war gabadhii baa iga xanuunsanaysa waxaad samaysaan bal lacag iyo waxbaan u baahanahay. Markaasi waxay yiraahdeen de waddanka maxaad ka qabanaysaan, iminka waddankii burburiye maad meelahan qaxoontiga UN-ada laga bilaabay aad tagtaan. waan gartay aaba markaa markii hore sacuudiga ayuu ka iman jirayo waxa ahaa wadamada carabtu aada u qiimeyn jiray. Deetana wuxuu yiri haddii aan markaa waddanka ka baxayo meel tegi wadamada carabta ayaan reerka geynaya waddan ka mid a. waa gartay shaashada ha ilaawna isku tiimad ka arkay arkay markaa ma garaac shaashada haye Faadmo. waxa la isku afkartay markaa Masar oo waagaa markaa UN-tuna ay dadka ka qaadisay in Masar xaafada loo soo raro. Lacag bay noo soo direen, lacagtii markay noo soo direen waxaan kasoo xidhanay Masar. waan gartay Masar markaan kasoo xidhanay waddanka Masar markaa aanu xoogaa joogno oo halkii guri naloga kireeyo aanu halkii deganaho iskuulaadkii ka bilownay oon iskuul dhigto oo markaa aan niyadda ku hayo iskuulka markaad dhamayso jaamacadda Islaamiga. Waxaan maqli jiray markaa jaamacad weyn oo Islaamiga ku taala Masar, jaamacadda Islaamiga aad dhigatid markaad iskuulka dhamaysid aan isleeyahay, ayaa waxaanu arkay oon jaar ahayn inaan Masriya oo xoogaa markaa anigu 17 sana jira, isaguna markaa 21 sana 22 sana jira qiyaastii. waan gartay inankii Masriga ahaa baan ka helay ka helitaan صح inankii markaan ha inankii markaan ka helay markuu sii socdana saasaan usii eegaa markuu soo socdana saasaan usii eegaayo waxaan arkayaa uun xagga inanka in laysi jiidanayo. waan gartay Masri weeyaan caawa Soomaali waa laisla dhaafay waa Masri xaggiisuun in laysi jiidanayo baan arkaa. Deetana maalintii dambe waan la hadlaa inanka waan salaamaa dee waad garan kartaa Xuseen oo gabadh markay ku rabto hadalkay ku yara dabcinayso oo waad dareemaysaa adiga qudhaad qofka ku aad iyo aad ixtiraamaya qofka. Inankii uu gartay markaa in aan danaynayo, deetana maalintii dambe wuxuu igu yiri kowm haddaan casho aadna caaw. waan gartay waa okay baan kuuhi waa ku raacayaayo waayo goor galaba baan baxnayo meel laga soo cunteyn jiray madcan cunto ayuu igeeyey waan soo casheyno cabaar baan kusoo sheekaysano markaa waxba umaa sheegan isaguna waxba iimuu sheegin. Laakiin waan jeclo waxaan isleeyahay xoogaa markaad wada socotaan aad u sheegtid inaad jeceshahay. aad wey waa la isor fadhiyaa waa la is dareensan yahay. markaa ka helitaankii way dhaaftay oo xaggii jacayl oo kale sidii jacayl oo kale markaa lay haya. Inankii haddaan soo wada casheynayo soo baxnayo xaggii guriga usoo socona walaalkayo iga weyn naga horyimi. Walaalkayo iga weyn markuu naga horyimi ayuu yiri xagaad ka timaadeen? Markaa ismu waalin oo imu odhana waa maxay ninkana la socotaayo markiiba dagaal igumu bilaabine xagaad ka timaadeen oo markuu na salaamayo. Markaasaan ku ihi waan soo socday gurigan kusoo socdayo inankan jaarkeenana jidkan iska soo aragnayo. Wuxuu yiri ana xaafadda waan soo asaasaan isku soo raacnay. waan gartay Deetana wuxuu yiri haa masaas ahaa waa hoos soo raacnayo. Markuu inankii naga leexday Masriga ahaa oo aanu guriga soo gelayno ayuu walaalkay wuxuu igu yiri waan ku ogahay inaydan jidka iska soo raacin wax kale jiraan oo ninkan aad wada socoteen, laakiin waa kaaga digaya ninkaa kuguma arki karo. Markaasaan ku dhi oo waayo. Markaasuu igu yiri ninkaasi walaalkay markaa nin aad u dhib badan maahayn, ninkaasi waa Masri oo lambar kow isku dhaqan ma nihin. Nin Soomaaliyaad helaysa gabadh yar baa tahay, nin Soomaaliyaad helaysa oo wanaagsan ood isku dhaqan tihiin, ninkaa lambar kow isku dhaqan ma nihin oo inaan Soomaaliyeed ood luqadiisa garanaysid ood wixiisa garanaysid lama dhaqan noqonayo. waan gartay Lambarka labaad buu yiri masaaridu naagaha way dilaa, masaaridu naagaha way dilaa. waan Markaa gartay labadaas sababoodba waan kuugu diiday ninkaas mar dambe kuguma arki karo. Gurigii iska galayo habeenkii oo dhan waxaan ka fikirayay way walaalkaa kuugu diidayaa muxuu leeyahay hunguri wad ma arko ma maqli jirtay. Waxaan u walaalkay ku sheekaynaya anigu markaa ma aaminsan. Waxaan leeyahay markaa waxaan kaa dhexgalaya xiriirtiinu intuu markaa uu gaadhaya qiyaasta intee xidhiidh aad lahaydeen?
waaba maalintii ugu horreysay casho geeyay ee markii hore anigunbaa ka helay oo markuu sii socdana sii eegi jiray markuu soo socdana uu qosli jiray. Waaba markii ugu horreysay casho geeyay weeyaan. Habeenkii oo dhan isrugrug way walaalkaa kuugu diiday, waay inanka waa jeclaatay, waad ka heshay inanka quruxda badan. Ma naftaydu markaa wixii qalbigaygu lahaa aniga iyo qalbigaygi baa wada sheekaysanayna. Aniga iyo qalbigayga ayaa habeenkii dhan wada sheekaysanayna. Waa gartay xoogaa hadaan joognay, xoogaa in muddo ay kasoo wareegtay oo inankii aanu aan sidii dee isu salaano aanan laakiin mar dambe casho ku ballamin, jacaylkiina aanan u sheegan, ayaa islaan hooyaday ay qaraabo ahaayeen baa waxay ka timi Mareykanka. Waa gartay islaanta markaa hooyay wada hadleeno hal inan bay wadataa, inan markaa kii masriga ahaa qiyaastii la eg 2022 ahoo, ina isaguna iska yara qurux badan oo ina soomaaliyeed ah agtayadii bay soo degeen. Markaa islaanta hooyay wada hadleen, guri baa loo raadiyey, agtayadaa guri looga helay, gurigii agtaydii soo degeen, waa loo goglay. Islaantan way noo timaada iyo inankeedu, inanka markay saa u yimaadeen waa lay baray inanka walaalka weyaan maamada la dhashay qaraabaan nahay. Inankii markii saala isku kaaya baray reerkii markaa qaraaba ahaan de aan ugu shaqeynayo ayaa wiilkii walaalkii iyo hooyada waxay ugu yiraahdeen wiilka kan aday kusoo doonteen reerkani, wiilkana lagu siiyey. Islaantana waxay tiri wiilkayga waxaan rabaa inaa gabadh wadankii uga dhiso, markaa adiga ayay kusoo doonteen. Waa gartay waxaad samaysaan inanka wada hadla oo idinku isfahme. Inankii wada hadalnay, inankii haddaan wada hadalnay xoogaa wada sheekay. Markaa walaalkay wuxuu leeyahay sokumaan odhan inan Soomaaliyeed oo inala dhaqano oo wanaagsan oo kuu qalmi waayi meysa sokumaan odhan waa ka hadda inankaa quruxda badan baa kusoo doontay. Maraykankana wuu ku geynaya awalba meesha barasays baynu isku joogno iyo intaynu ku jirnay oo dhoof sugayaal baynu ahayn. Dhoof sugihii keena bakhtiya nasiib buu ahaaye isagu uu ku kaxaysanaya Mareykan buu ku geynaya. Waana wiil Soomaaliyeed isku dhaqannahay oo familyna ayan wadanahay. Markaa eeg balday nasiibkaaga, nin Masriyo aanad aqoon meelu ka yimi meelu galo baad daba ordays. Ha markaa walaalkay saasuu ileeyahay. Waan gartay deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso xoogaa ay sidaa tahay xuseenow oo inankii aanu sheekaysanay inankii isfahanay guur baan ku heshiinay inankii waan aqbalay in laysiiyo. Waa la imeheriyey, guri baa lai soo kareeyey, gurigii baa naloo soo goglay, gurigii baan aqalgalnay. Inanku waa inan nolosha wax ka yaqaana, waa inan romantiga, waa inan dhinac kasta u dhammaystira. Aroortii anigoo gogosha jiifa ayuu cuntada ii soo sameeya. Waaw, ku soco. Markuu cuntada ii soo sameeya oo cuntada ii keenoba wuxuu yiraahdaa aan ku dhahda dema ka cashe cuntee aroortii safrada la iskuma egto wax yarbaa qaac laga siiyay. Markaasaan ku dhahda demaaniga cadaydayba, markaas wuxuu igu yiraahda xal o dhan baad cadaynaysa, dhib malaha cadayg wiye cuntee marka hore hadhowba soo cadayn haddaad doontid. Waan gartay inankii hadday sidaa tahay oo aanu inankii xoogaa wada socono ee xoogaa wada joognay oo inankii basha isku nahay oo hal mar berkada wada galno oo hal mar berkada kasoo wada baxno, salaada isku daba xidhanno, oo waxaan ku leeyahay noloshii isku fahanay oo ka anamaa dad weligood isyaqaana ilaa yaraanteedii aan iskula dhaqmaynaba. Maasha Allah, maasha Allah. Haye ayuu maalintii dambe wuxuu igu yiri waxaan ku geynayaa safaarada oo waxaan soo xireynayaa inaad xaaskaygi tahay. Safaaradii bii geeyay Mareykanka ee Masar ku taalay wuxuu soo xireeyay inaan xaaskiisii ahay oo broceski buu ii bilaabay uu tegey. Markaa wax loo tariya maanaan xireyn, 3 bilood bii la joogay. Islaanta hooyadii markaa meeshan way timaadaa marba oo xoogaa bay joogtaayo, inankaa keliyaatee dhashay, caruur kale baa may dhalay. Isagii uunbaa markaa laabtay, isagii markuu laabtay broceski iyo wixiiba noo hirgalay xaafadayadii. Markaa xaafadayadana Mareykanka qaatay oo waliguu sheegayaa broceska wadankaasa kusoo ogolaaday baa la odhanaya. Waa gartay xoogaa mata waxaa isku beegan tahayba anigana Mareykanka u deenikaygi ka yimiba oo broceski ii xireeyey, reerkaygiina Mareykanka lagu yiri Mareykanka ayda qaatay
بهدنا كدب لي روح بس بدلي واحد قاعدة أستراليا حافظ إذا مركا دعوت بدكتين عن أستراليا ربنا أمري كان ربان إن أنت يدي هلك أشوك تودت فاميل كي كم ده هلك أشوك أنا وأنا هلك ربنا دعوت ساسي كنت بستي إن أنا كمر كي بفيسي هو يصاب حي ويمي حاجة ويك حاسة مري كم بعد تغني غير كي كمر كحوجة أي يقدم بيه إنه مركني بدلنا يين بدل كده أنت الله دراي لو سو جوابي وقت بقعد نسا وان قرتي حوغا مركان مريكن كي جوغي لو ترغي كو بعد بان حريني إنان بانو دالي لو ترغي لبعد بان حريني إنان بانو دالي لبها بلوط أنيكو حاستا ما شاء الله هاي أو لو ترغي سدحاد مركا عن حريني لكن آنن أغين مركا آنو إني وحيقو سو جلان جيتكو حقو سو جلان آنن أغين ayaa waxa dhacday in hooyadiis baa timi hooyadiis aan oo timi wadanki masar bay ka timi maraykanka ka timi waan gartay waan markaa waxaan ku yiraahdaa markuu shaqada ka yimaado hooyo maanta ma soo martay hooyo ka waran hooyo soo mar qof weyn weeye waayeel weeyaan adigoo un bay ku dhashay hooyo ka warhay hooyo soo mar hooyadaas un baan kula maadaama ay hooyadii keligeena dhashay qof xagga diinta ku dhow dhowna aan ahaa حق والد كان عن قرانا يو مركز طوان حسوسي عين هو يدي آنو هلمامن انتو أنا غنقى فكرين عن هو يدي هلمامن وان قرتي هو يدي انتي او يارتي اي واحد كوتري وحن ربائنا تقبر لبعض ورسيتي هاي وحن ربائنا تقبر لبعض ورسيتي وحن ربائنا تقبر ترنتيد وحن ربائنا تقبر لبعض كودون وان قرتي inaan kii wuxuu yiri hooyo anigu gabadh baan qabaa reer aan isku faraxsanahay baan haystaa inanteedu waa inan yar 17 sanaan hamaantu ii guursanayay laakiin wadanka markuu safaaradda ii qoray waxa iigu geeyay inaan 19 sano ahay waayo 17 sano dee waxa weeyaan may gaadhin may qaan gaadhin inan yar baan qabaa oo aan 20-kii gaadhin 2 ilmood ii haysa intii ilaahay noo xukumiyeyna waanu dhalaynaa iigadanaa kale ma rabe reerkayga saddexaad hayga dhigani salaantii may bay tiri waa inaad guursatid gabadh waa inaad gabadh guursatid waa inaad tarantid waa inaad wax soo kordhisatid haday soo adkaanaysaa haye inankii uu soo diiday markuu diiday hooyadii uu ka yimi markuu ka yimi hooyadiis ayuu wuxuu sameeyey waxba iimuu sheegay waxba iimuu sheegan anigu inay hooyadiisaa ku tiri markaan ku idhaahdo hooyo ma soo martay war hooyo ma soo martay war hooyo ma la hadashay war hooyo sidii qof ka yara warwareegayo kale laakiin anigu markasta xaqay saaran inaan waalidka xusuusiyo waan xusuusiya aada weyn maalintii dambe isagii maka quusatay islaantii aniga iiti guriga iigu timiyo hablihii reeraayo halkan joogo habla yar oo timo qurux badano allah macruurtii reeraad baa kaalay ayay halkan soo fadhiista timihii bay u feedhay timihii bay u xidhxidhay cabaar bay la ciyaartay cabaar bay la sheekaysatay cabaar markay gurigii joogtay oon shaahu keenan soo fadhiisiyo soo dhaweeyo dee waana sadexday waana hooyadayo respectime hooyanimana waan u muujinayaa oon cabaar wada joognay waxay gu tiri maanta waxaan doonayaa inaan kula hadlo aada weyn haye shaashadda ha ilaawina guys waad mahadsantiin haye faadmo waxaan doonayaa inaan kula hadlo maanta waxaan rabaa inaan kula hadlo waxaan rabaa odagaagii hebelaha odagaagii muuse qaarba hadda muuse ha igu qabsan doono aniguna waan barto iskama dayn kare odagaagii muuse waxaan rabaa inaad la hadashid gabadh baan ku odhi guurso uu iga diiday waxaan rabaa inaad adigu la hadashid cajaa'ib waan gartay hawlo sida haddii laydinku dhaho maxaad sameyn maxaad dareentay faadu maxaad dareentay markaa maxaad dareentaynima miya caawa socota waa shaki waa guurinamarxalada kula soo gudboonaatay faaduma maxay ahayd marka sidaa lagu yidhi maxaad dareentay maxaad isbedel oo aad kugu dhacay kulmadii u horeysa islaanta waxaan ku dhi ya markaasay igu tiri muuse waxaan ku idhi gabadh guurso uu iga diiday waxaan rabaa inaad la hadasho oo gabadha guursado aqbalo cajaa'ib haye
hablo in intee le'eg buu madaxa xanuun idin xanuuni lahaa, in intee le'eg buu dhiig idin ka kari lahaa, islaanta ma dili lahaydeen. Sidii waxaan xasuustay sheekada markii layga sheeginaya farxiya kaba yare markaas islaanta cunaha haysa lahayd guura, imisa cunaha qaban lahayd, imisa cunaha qaban lahayd, imisa dhiigu ku kari lahaa, imisa hay oran lahayd hooyo, duca shaqaysan lahayd. Hadda waa duco ya in badan bay sawada qoreen aad wey. Deetana waxaa dhacday, waxaan ku yidhi yaa guura, markaasay tiri haa. Markaasaan ku yidhi oo maxaad guurka kula maagtay ood kula falaysa adigu inuu guursado, soo nagan anagu hadda isguursano caruurta yar haysana. Waxay tiri may inuu tarmaan rabaa, ma og tahay awowgii sii shanaad hal wiil buu dhalay, oo awowgii sii afraadna hal wiil buu dhalay, oo awowgii sii saddexaad, awowgii sii saddexaadna hal wiil buu dhalay, oo awowgii sii labaad, awowgii sii labaadna hal wiil buu dhalay, waa awowgiis ruma, awowgiisa koowaadna hal wiil buu dhalay, oo waa aabihiis, aabihiina hal wiil buu dhalay, waa isaga. Markaa reerkoo dhan waa halhalkaa wiil, wiilkaygu waxaan rabaa inuu wixii wax ka bedelo isagu tarmo. Waan gartay adkaatay oo fogaatay haye. Markaasaan ku yidhi oo haddaad ilaa ka ab ilaa ka isir hal wiil dhali jirteen, anigu markaa maaniga wax gooniya wata, wiilashu mada kale maana iga imanaya mise dika idin ka imanaya, anaaba laba gabdhood idin dhalay, haddaad idinku halhal ay dhali jireen ilaa awowgii sii shanaad, anigu laba hablood baaban idiin haya. Waan gartay markaasa tiri ma halkii wiil baaba la qaatay adigu dumar baaba dhashay, kuwani nimanka ay guursadaan ayay caruurahooda tarmin doona oo inaayuhooda kor u qaadi doona, kuwani hal halkan wiil magacii awoogayba siteene, adigu hadda hablaaba dhashay, hablaha ayaa tirsada. Adkaatay oo fogaatay ku soco Faadmo. Markaa waxaan doonayaa hadalkiio gaaban oo gam ah, waxaan rabaa inaad ninkaa ila la hadasho adigu warkaa yeelaya, adigu warkaa yeelaya inaad la hadasho oo gabadha guursado guurka aqbala. Waxaan ku yidhi dhegeyso, gabadha u guuri hal maahe weliba, laba iyo saddex iyo ta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraadba u dhis, laakiin maalinta uu kaa ogolaado ee aad guurkaa u dhisto, aniga iyo isaga hadalkayaga yaani magaalada iyo waddan kasta laga maqlin oo lagu sheekaysan, warqadaydii waa inaad halkaa iga dhigto si eed yaraana oo ceeb la-aana, waa inaanan isku ceeboobin. Hadeerna hooyaa tahay, waalid baa tahay, in hadal adag iyo dhibaato igaga kaa dhacda ma doonay, albaabka iga bax. Waan gartay ajaay, shaashada inoo garaaca guys, waad mahadsantihiin. Haye Faadmo, intay qososhay ayay tiri oo ma miyaadii dili lahayd, iminka ma waxbaad igu dhufan lahayd. Markaasaan kuulimay waxba kuguma dhufanayo, weli waxaan isku xejinayaa inaad waali tahay. Waxaan isku xakameynayaa inaad waali tahay. Waan gartay waxaad samaysaa, pliis iska bax, islaanta iska baxda, waan baxayaa laakiin u sheeg ka dhaadhic inuu naa guursado una guursan doona, iska baxday. Islaantii markay iska baxday waan yar xidhayaa shaashada, iyo laba iyo afartan baan idiin furayaa intaa shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca. Waad mahadsantihiin. Haye Faadmo, waxay samaysay muxuudiin oo islaantii iska tagtay. Islaantii markay tagtay ayuu isagii yimi, shaashada inoo garaaca shanta daqiiqo. Deetana islaantii markay tagtay, iska caruurtii cashaysiiyeyo seexiyo, isagii casho u sii kariyeyo, isagii markaan cashadii u kariyey ayuu isagii yimid. Isagii markuu yimi maxaad isbedel dareentay Faadmo? Madaxaagu soo noqday, ma wareertay, ma kacaa fadhiisatay, maxaad dareentay? Aniga go-aankaygu meel buu ii yaalaa, hadday nin way gabadh uu guursado uu ka yeelo go-aanka hooyadii inuu aniga banaanka iiga baxay warqadayda siinayo. Waan gartay go-aankaasaa markaa meel ii yaala. Isla caruurtii baan cashaysiiyey, waan seexiyey, isagii baan cashadii u kariyey, uu shaqadii buu ka yimi, uu soo galay gurigii, uu casheeyey, maryihii buu iska bixiyey, uu nastay. Waxaan ku yidhi wiilow soo dhawow, hooyadaa gabadh bay rabtaa inay kuu guuriso, maalinta ay gabadh kuu guuriso ee aad ka ogolaato
si aad yaraana ayad aniga warqadeeda halkaa u dhigaysa. Waan gartay. Wuxuu intuu booday, ma kuula timi adigana? Hooy maadna waxaa se kuula timi. Naftii Ilaahay bay ii keentay, uma tago xitaa hadda. Haddaan u tago waxay igu salaamaysaa, war gabadh ma guursatid. Markaad i tiraahdid hooyo ma soo martay, hooyo ma soo salaantay, hooyo ka waran, hooyo mana u tagaba. Waaban ka cararaa. Marka waxaas aniga igu tiri, nafti Ilaahay bay ii keentay, adigana ma kuula timi, anigu naagaan adigaan hayn, naaya ma odhanayo. Ha ku sheegin, yey shubahaad ku gelin, iyo wasuusiga kaa gelin, anigu waxaa tahay boqoradaydi. Awlaadana Ilaahay baa bixiya. Maasha Allah, haye. Intii Ilaahay inoo qoray ayaan qali doonaa. Waan gartay. Waay haye, sidii baan habeenkii ku wada joognay. In yar kadibba waxaan ogaaday ilmihii saddexaad inaan soo wado. Markaas sidii hore markaan ilmaha lotarigi koowaad iyo lotarigi labaad sidii aan dareemi jiray si ka duwan ayaan markaa dareemay. Wuxuu igu yiri markaa waadigan sidii si ka duwan dareemaya bilow wiil baaba soo socda. Dakhtarkii baan tagnay, dakhtarkii markaan tagnay xilligii la eegayo waxaa la yiri waa ina. Dakhtarkii baan weydiinay waxaan ku nidhi inantay inaan kasee loo dhala. Waa gartay. Dakhtarkii markaa wuxuu yiri inankay inantuba xagga ninkay ka yimaadaan, isaga egas iyo waygaba wata. Marka waa dhankiisa wiilkan isagoo Ilaahay had intuu qoray unbuu imanaya, xilliguu qoray un Ilaahay buu wiilkuna imanayaa, gabadhuna sidoo kale. Waa gartay. Iskaga soo tagnayo isagu ku qanaciyo markaa iimaankiisu iska qabaayo. Inantii saddexaad baan dhalay, inantii afaraad anigoo markaa caloosha ku sida ayaa waxaa dhacday. Bay hooyadii markaa Masar bay tagtay, Masar bay ku noqotayo hooyadii baa luka jabtay. Waa gartay. Hooyadii markay luka jabtay gurigooda, markaa gurigan islaanta, maadaama islaantu keligii dhashay guriga, hablo badan baa jooga, qaaray ilmaati yihiin, qaaray ilmaadeer yihiin, ilmaadeer maya waxay ilmaadeer yihiin baa ma jirto, aabihii keligii soo dhalay, awoogii keligii soo dhalay, qaar dee qaraabo islaantu waxu tahay, habreeru tahay, abtigii dhalay, waxa qaraabo qansax oo dhan baa jooga guriga, hablo badan baa jooga. Waa gartay. Islaantii baa luka jabtay, degdeg buu baxay, waanu yeedho, markaanu yeedhay waan soo wasaystay, kitaab baan soo qaaday, gacantaan saaray, waxaan waxa igu laahiya oo igu bilaahiyo igu tolaahaya, haddii gurigiina waan ogahay dumar baa ka buuxa, hooyadaan oo iga rabtaa inay ku guurso, maalinta aad ogolaato ee aad naag soo guursato aniga inay iiga kaa dhammaatay, oo warqadaydii waxaan ahayn aanan ku qanacay. Haye Faadumo, xeedaanka iska naar buu igu yiri aniga mana naag wax ku falaya, xagaa naag geynaya, adigaaba naagii ah. Waan gartay. Naag ma rabo, sayidaanka iskana reerkaygaan dhaqanaya, anigu caruurteeda adiga iyo caruurteedaba waan jecelahay, naag haddaan rabana hooyaday markay halkaa joogtay maalin kasta ay lahayd, adigaba kumay soo gaadhayna baan ka yeelinah. Waay hayo, waa tegey. Markuu tegey hooyadiis xoogaa buu la soo joogay, inantii afaraad baan dhalay, uu soo noqday. Markuu soo noqday oo aan xoogaa markaa ma intaana dhalin buu yimi, oo inaan kaa umuliyaa rabaa buu yiri, uu yimi inantii afraad markaan dhalay. Muddo kadib oo haddana hooyadii ay ku tiri markaa way kabantay, waxaan rabaa inaad ii timaado, waxaan rabaa inaad ii geyso. Markaa ayadiis baa nool, ayadiis hooyaa nool, waxaan rabaa inaad ii timaado, waxaan rabaa inaad ii geyso wadankii oon ayaya soo booqdo. Waayahay buu yiri, uu tegey wax wadankii buu aaday. Wadankii markuu aaday, Xuseenow ninkii wax lagu soo akhriyay bal aadba sheege, gabadh buu soo guursaday. Sidii loo waday waa la marsiiyey. Waan gartay. Afar hablood baan haystaayo, gabadh buu soo guursaday. Gabadhii markuu soo guursaday, islaantii gabadha markaa wadankii buu kusoo guursaday, gabadha ugu sheegay wuxuu ku yiri, Masar baad ii degaysaa, Masar markaad ii degta halkaasaad joogaysaa, haddaad dhoofu baa hadhowan ku dhoofinaya, reerna waan leeyahay, halkaasaad ii joogaysaa. Waayahay. Gabadhii islaantii waa soo kaxeeyey, Masar buu keenay, halkaasu kusoo dhaafay, uu noo yimi. Markuu noo yimi xoogaa joogay ba lotarigii shanaad ayaan xirayna. Waan gartay.
لو تيجي شناد مكان حريني حوغا إلي جوغو أنا وحبه أغين وحبه دريان سنين وحبه إغاد عاد عسنين أيا واحد عادي عروشي سوي ناتيو أن سو أغاني إلمي هي وإنم بالير واقعتي كوري غانا غو جوغرا بو سلانتي مركا غرا عيو مركا سيقول هوي سلام عليكم سوغو مركا فرحسن هوي سلام عليكم دمانت دختر كيمان تغنيو إن أنت واتي عصليدو وحليري ويل بيسيدة مركاسة ما شاء الله تبارك الله حقنا ويل حقنا ويل بيت رسلانتي حقنا ويل حقنا ويل كي شك بي جلسي حيك وضع حقنا ويل حقنا ويل وان قرتي ما فيها سنين ادو مركا مي مفهم سني تلعفن كي مركا دكتا وحن كول لكن شك بي قردي حقنا ويل حقنا ويل وإرى لقون سنكر هاي حق قبرنا نويل هدش قبرنا نويل بعد الشيء ha ma ye gabadhan tan wiil bay soo wada tan wiil bay soo wada ha umbe macnaheedu ay tahay hay ku soo de tana en waniga ku yidhi wariyahay waxan ku yidhi hooyada maxay ka waday xagana wiil xagana wiil bas ma saasay tiri markaas aan ku dhay ha markaas yidhi may may way iska lahayd waa laga yaaba ama wax kale de wiil iyo wiil ku xiga mala ay lahayd waxba kama wado Fatima oo ku xumatiga way gaadhay shaqada وفري حسين ما رتي ما يهدى حدا حدا يصاب حي ها وقت يعني أنا قبل قاعدة وافري لكن عبارة كده هذا قراع وإذا والله إذا كحراتي ما تكعت شاشة قراع ده تنا حق نويل حق نويل ما تري سقي مبين ما حاسي ما شرته حاسي ما شرته حاسي قوكم عليه ما حاسي وابن وحاسي أيام أنكوري هي وأنا قاعدة به أنا هي إلى غرقي سكر ده أنا يا xooga inanki yara uu ii jiro oo een gabadhii markaa isagu soo gursay gabadh bay u dhashay waan gartay ayay u dhashay markii gabadhii u dhashay uu isbedelay waxay awil balantu waxay sanad kastaba inuu hal mar u tago marka markii horena islaanti baa jirtay buu marmarsiyo ku baxay oo dee wax cad buu ku baxay markii xigtayna kaalay ka xeeyo ayay ii geeb ku baxay markan saddexaad sidee buu ku baxaya gabadha kale Fatima ka dhex galay xagee degan tahay intay leeg baad soo jirtaan meesha ay degan tahay yaa haye masar bay degan tahay inantan kale oo masar buu soo dejiyay hooyadiis bay la joogtaa ku soo bay la joogtaa waan gartay ku soo waxa dhacday halkii bay ha halkii bay waxay sameysay markaa gabadhiina gabadh bay dhashay waxay ahayd sanad kastaba marka aynu u tago bay ballantu markii hore ahayd markaan anigu inaan u dhalay markii horena hooyadiisa gabadha ku khasabto muur rabina u isbedelay marka uma tago taleefanka kama qabto deedna markay laba sano marayso uu laba sano inuu jiro weydiinayaan adiguna xaggee joogtay ku leeyihiin timad kaatay gabadha oday masar deganayd oo hooyada maraykanka kuso America shirkada bilowgeedii ba malaayid dhaaftay Mareykan waa tuu isagu ikeenayo Masar iga soo qaado isagu ii soo dacwooday reerkayagiina UNT soo qaadayo reerkayaga u dhoodi ayaa Mareykan ila yimi marka Mareykan baan joognaa aad u weyn Mareykan ayaan joognaa deetana waxaa dhacday markii inaan kala laba sano ii jiro ayaa goor maalin galab ah hooyadii soo garaacay waa gartay markaas ayuu u tiri hooyo waxaan ku waydiiyey hebel meeyey markaas aan ku wadi hooyo shaqadii buu ku maqan yahay hebel markaas ayuu ku tiri ha okay shaqadii buu ku maqan yahay taleefankiisa baan maanta dhan garaacay oo iga qaban waayay markaas aan ku dhahay maanta wuxuu ugu lahaa shir baa jira oo mala shirkii buu de ku jiraa taleefanka saas uu qaban kari waayay markaas ay ku tiri okay haa mashir buu ku jira haa hooyo waxaan ku weydiiyey qofka aad jeceshahay xaqa waa laga duwaa ee inaad la hadasho wiilkan miyaanay ahayn waan gartay markaasaan ku yidhi hooyo jacayl iyo jacayl la'aanba xaqa waalidku waa lama taabtaan aniga adiga iga xaq weyn adiga hooyadiisa inuu adiga kula hadlo oo ku soo waco oo xaqaaga gudo cid ka baryaysaa ma jirto haddaan jeclahay haddaana jeclaynba
waan gartay. markaas igu xirtay maya xaqa maaha ma xaqiiga ma aniga xaqiiga ugu gudaayo waxa waalid baan u ahay waa runo 9 bilood baan caloosha ku soo sijiday habeen xanjeerkiisu dabcay baan xaqiiga gudi karayn xintan ka naxay laakiin samaya xaqa de gabadhan kale gabadhan kale xaq bay ku leedahay inaad xaqa gabadhan uu de gudo aad u sheegto qofka aad jeceshahay xaq iska duba la dhahayo sinaan samee baa la dhahaa waan gartay markaasaan ku uri gabadhe gabadhe markaas de gabadha halkan u degan xaaskiisa uu qabo markaasaan ku uri haa ma hebel ba xaas qaba markaas ku tahay gabadh buu qabaa halkan oo gabadh yar u hayso ilmo u dhashay oo waagii aan wadankii tagnay ayay u tagnay buu soo guursaday 2 sano hadda aanu lana soo hadlin aanu una iiman de xaq bay gabadhu ku leedahay qofka jeceshay xaq waa laga duwaa inaad la hadasho tiraado gabadha u tago xaq iska du soo maaha wallahi adkaatiga fogaatay haye ha samayn lahaydeen hablo halka markay marayso ha samayn lahaydeen xaqa ha iska duwaa ninkaaga u sheeg waxa lagu yiri ninkaaga u sheeg inuu xaqa iska duwa wallahi adkaatay oo libidhay fogaatay way dhaaftay xataa kunta cusbaad ma yaray kusoo waxa dhacday halkaa markay maraysay islaantii ay sidaa tiri ayaan ku yidhi haa waajib weeyaan inuu xaqa iska gudo waxa weeyaan uuba usoo go'aya gabadha aad u dhistay ee aad u guurisay ee aad la gacalootay uu imanaya uuna iska duwaya xaqa xaqa inuu iska duwaana waajib weeyaan anigana warqadaydii ayuu bartaa isoo dhigaya waxaad ogaataa oo aad la socotaa gurigaygan adiga markii hore dhisay haddana duumiyey kaa kale aad dhistay ilaahay idiin barakeeyo aniga iyo isaguna maanta isugu kaa dambaysa xaqa inuu iska duwana waan u sheegayaa fariintaad ii soo ifartay waan gaarsiin doonaa taleefonkii islaantii ku dhigay taleefonkii markaan ku dhigay isagii bay garaacday way u sheegtay waxay u sheegtay inay ila soo hadashay deema isagii garaacday hooyay waran ma fiicantay maanta o dhan baan kusoo garaacayo de waad iga qaban weyday taleefonka de gabadhi faadmaan garaacayo adigan ku weydiinayo markaan ku waayay waan u sheegay de waxaan ku ihi ninkaaga jeceshay xaqa isku duwo de inaad gabadh halkan qabtana waan u sheegay waan gartay waa kiryaa maxaad kala doontay maxaad ugu sheegtay maxaad samaysay waata tiri de maxaan sameeyey anuu de gabadhaada xaqa ina iska duw kuu sheegto inaad xaqa isku duudan baan ugu sheegay war waa ninka qaylada igad oo yaa laga gar helaya taleefankii iska dhigay intuu soo socday baan dharkiisi intaan ururiyey oon boorso ku guray oon kabihiisi meel ku guray oon shoobinkiisii bacahan shoobinka lagu soo iibsaday shoobinkiisi iyo koolgeydiisii adduunkiisii ku guray ayaan albaabka usii dhigay waan gartay saaduu usoo galay ayaan ku ihi haa way sii jeedaa qaali saaduu usoo dhaqaaqay ayaa waxa dhacday uu usoo galay baan waxaan ku ihi wiir maxaa kugu dhacay waa maxay waxaanaad meesha soo bahalkeysay waxaan ku ihi dhegeyso waa dharkaagi kabahaagi shoobinkaagi iga bax hooyada xaqa iska dubay ku tiri gabadha xaqeeda iska du anigana warqadaydii miiska i saar marka isagu ma dareensana in adigu aad og tahay oo laguu sheegay maamada kuu sheegtay xuseen caawaxawilanba xuseen xuseen caawa xaggaan ku xawilinta majacayl baa ku haya soonigan kule islaantii hooyadii ahayd baaba u sheegta oo tiri gabadhaadii waan wacayo arrinkii waan u sheegay oo uu ogyahaytana waxa dhacday marka muddo markay sidii halkii uu taagay u leeyahy maxaa kugu dhacay aan leeyahay iga bax hadalkaygu intaasu ku koobaya hooyadaa xaqa iska dubay ku tiri gabadh baa soo guursatay ilaahay gabadhaada ha kuu barakee gabadha kuu dhashay 4 caruur 4 hablood iyo inan baan marka anigu haya gabadhaada gabadha kuu dhashay ilaahay ha kuu barakeeyo albaabkaa ka deg alaabtaadana qaado warqadeedana isii waan gartay hadalka intaasaan kusoo jaray hadal nin badiyeena ma dhamayn nin yareeyeena wax kama tegin anigu hadalka intaasaan kusoo jaray deetana waan ka dhaqaaqay
hawshayna waan qofka garanay. ayaa ku shaqeysanayay, wuu daba socdaa, wuu ila hadlaa, kuma jawaabo, wuu ila hadlaa, uma jawaabo. Markaan la hadli waayey oo aan u jawaabi waayey ayuu wuxuu igu yiri, oo kaalay waxaan ku weydiiyey, ma guriga anigu aan iska leeyahay ee aan kiridiisa bixiyo ayaa waxaad ii leedahay kabax, ma gurigan anigu iska leeyahay, anigu ku qoran yahay kiridiisa bixiyaad ii leedahay kabax. waan gartay. markaasaan ku ri okay, haday sidaa tahay anigaa ka baxaya markaa gurigaaga lahow, gurigaaga joog oo lahow, anigaa ka baxaya haday sidaa tahay, anigaaba fudud markaa. waan alaabti waan gartay. dharka isagoo qof keliya to ahaa, isagaaba shan dad iyo intaasoo bacoodaan alaabtiisa ku guraya, shan caruura iyo aniga dharkayga imsu qaadaya gurigaan joogana intaasoo sano, caruurta dharkoodii baan haay xilligii xirxir galay reerta habeen bar guuray, gaadhi markaa dheer oo caruurta aan ku qaataa guriga ii horyaalayo, boorsooyinkii baan xidhxidhay, dharkii baan caruurta gur, kabahoodi soo gur, reer habeen bar guuraya weyaan, caruurta boorsooyinkoodi xidhxidh, dharkii u gur, alaabtoodi soo xidhxidh. walaashay baan wacay markaa oo gurigeyga haddaan markaa hooyaday tago, hooyaday igama yeeleyso xilligaa inaan guuro, walay soo celinaya walaashay. oo Hi. markaa nintii ay kala tageen oo guri koona aho meel jeese degan oo ayaan la hadlo, waxaan ku ihi ii kaale soo dhaqaaq soo dheere, waxba uma sheegin. way ii timi gabadhii, markay ii timi alaabti bay ila gortay, wuxuu leeyahay iska joog, shaydaanka iska naar, aynu isbahalkeeno aynu bahalki may baan kuuli hadal baadaa dhameeyey. markaa tiri guriga anaa iskale iga baxa, hadal baadaa dhameeyey iga daayuus. waan gartay. waxa dhacday halkii baan gabadhii walaashay ii timi alaabtii caruurtii aanu sii xidhxidhay, baabuurtii ku guray, caruurta ila gurbaan ku wadhi, caruurtii bay way hurdaaye, ila gurgurtay kuraastoodii igula xidhxidhay, caruurtii baan baabuurkii ku xidhxidhnay, aniga gabadhii walaashay waan israacnay gurigeedii, ayaan kuuli gurigaaga ma tegina na. maxaa dhacay, maxaan Hey. hadhow baan ku wahamiye ina mari waan gartay. waxa dhacday halkaa markay maraysay aanu tagnay gurigeedii, tagnay gurigeedu damyuna qaadaya, lix qof aan nahay, lix qof meelay seexisamay taala, fadhigii ayaan kuraasti intaan fogeynay kala fogfogeynay baan furaashadii saa isugu dhadhajisanay dhowr furaash, aniga iyo caruurtii. caruurtii markaa way kaceen oo iyagu wayba ku haystaanba furaashyadan dhulka la dhigo, dhulkan la dhigay, fadhigan la jiibsanayo, iyo furaashyadan iyo halkan fani bayba u arkaanba. Hayi. deetana waxa dhacday halkii ayaan habeenkii seexanay, habeenkii markaan halkii seexanay oo ay halkii sidii tahay ayaa waxa dhacday inamadii inanka habeenkii markii halkii aan cabaar joognay oo aanu dee weli habeen badh aanay noqon ayuu hooyaday garaacay, way la xumaatay, anaga gurigan iskale dhigaa la xumaatay, hooyaday buu garaacay, hooyo gabadhaygala hadal, hooyo reerkaygala hadal, hooyo reerka deji. markaasay tiri gabadhee heblaayo damyaanay kuu iman, markaasay tiri war aniga gabadh imay iman, haddaba heblaayo raacda, heblaayo gurigii bay tagtay, caruurtii way kaxaysatay. oo maxaa dhacay, hooyo khalad baa dhacay, aniga khaldanaa, la hadal gabadha deji, reerka deji. waa hooyada yahay bay la shaashada saaray ilaawina qiimad kaatay inoo garaaca shaashada waad mahadsantii. haye Faadumo, ilamay soo hadlin aroortii markii waagu baryay, hooyo soconaysa noo timi, haye hooyo soconaysa ayaa aroortii markii waagu baryay noo timi. waan gartay. deetana waxay tiri hooyo, waxaan idin weydiiyey maxaa dhacay, maxaa khaldan, oo maxaa reerkii kaa keenaya, maxaa kusoo baalkeeyey, maxaa kusoo wadayo halkaasi ka gashay. waan idin salaamay tim markaatay raalliga ahaada idinkama dhexgelin, waan idinku soo biiray, aad baan idin salaamaya. waan kaa qaadnay fanaan soo dhawo, waan kaa qaadnay fanaanka falow, hala siiyo hala cimaamad. deetana waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa Xuseen hooyaday tii maxaa dhacay bay tiri. waxaan kuuli hooyo, waxa dhacay ninkii gabadh buu guursaday, gabadh hadduu guursaday hooyadii gabadha u dhistayna anuu kitaab baaban maray, qof saaratay oo kitaab gacanta saartay ayaan ahay. waan gartay. maadaama aan daartay oon hadda ka hor u sheegay oon soo fadhiisiyey oon la hadlay oo weliba hadal keliya ahayna kitaab aan gacanta saaray, hadduu guursado inaan aniga isagu bannaankaa kala marayno, daartii baan ku jooga, daartii baa bay qabanaysa, gurigiisa ku noqon maayo, gurigana xalay anigu isagaa fududa in isagu baxaan rabay, isagaa iigu jawaabay guriga anigaa iskale. markaa gurigiisii waan uga imi,
وان كسو تيجي كنا نقول معي ورقد دي وحنا هين الله يبقى قاعدنا إمر مش وان قرتي هو يدي سبيكر عادة وحكوت رمحة خيرك كسور تحكي لي خيرك محاك كسور تحكي لي شلي هذا قاعد حبيب يصير ما نقول قاعدن إبو حشن تاقف لقوه هاي أيد درتاين الدمس محاد عروت وان وفرح قرتي كش أنا أقول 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 هاي وحي يجو جوابتي او إيجاتي دي أنا كوان شعلا او إيجاتي دي او سير رقبو دي آن شعلا سنين أح هاي مرقا سانك علاشة كأرد بين بدنا بير كعاركو قويس إلا ما أوران كرايو هرتي دي كما أوران كرايو هوي إيجا هاي كما يواقفو المكو أوران كرتد اللاني ها دي تنا وحي تري إن مرقا هوي دي لحدا شاي وحي تري arro daan ugu wax bad imaan islahay ismaan lahayn wax qarin gabadhu guugeeda ha dhaqato way tan hooyo waxay tiri waxaan adigu yeesheen dadkii loolama yimaad adigu waxaad samaysay hadana arrinta adiga kala fogeey reerkii adiga halka kala gaarsiiyay dawaynu eegayna meesha gabadhan waan daartay bay leedahay anagu intii karaamkayga aan isku dayayna laakiin meesha wanaag kama muuqdo haye خبرتي أوي أركتاينة خلطان تهاي سجي هوي دي سبوق راعي أتجا غرقي جي دمية غرقي جي بعد دمية سي مساسات هوي يقول تهاي حق بعد يقول هذا هي مو يعني كل صهار لما يحتا غرقي جي بعد دمية هل كانوا سجي كبر ورانا يا غرقي جي يسوع عليا رير كي جي يسوع عليا أنا قعرور تيدي مع قراء صدي هل كان سدي أسكرتي توبي غري بان سوق كريستي لبا قل آه بان سوق كريستي لولا شيء نما هين كريستو لحقفان هاي هاي لبقوا بنتو كريستي لبدي قلب أن عروتي دي أنا جيت أجني ورقة تيدي وحنا حين أود إيش أكتان أبدا أصلاً بعد دوا من دارتي مر كلي ما دوا من دارتي كتاب بانك عن تسارة فتال سنة بان استبس عنو نكي ورقة دي ولا يقص وقاد هل تلقى كوفر بيبير رحمة دي فوراً قبل ده الجورس يدويل الحكودش هذا ويلش أي هو يذا هاي صو ويل بيكون أبور له هاي ده إلا هاي بويل كي كبر دبا أبوره كأنه يد ويل له كودا شو هل كمان كوكلا ده لبده إلا هاي بحية هاي إلا هاي بحية لبده بقى أبوره كأنه هل كمان كوكلا ده شاشة تيجي كرا هاي هل كمان كان كوكلا ده قاتشني أو أن حوجا شوكو أي أن هو يذا كل جيرة لبده قول هاك جوري أو أن جوري وجوري أن أفر مقسين قولي صدح مقسين أنا جاي عروتي قولي صدح دي مقسين ها أنا كريساني أنا كقولني إنه لش سكوت كاي هاي ستة أو أنا سكوت هشتاي ده قبل سكوت هشتاي ولا دحدة حرتاي أنا هاي قبل سكوت هشتاي قبل ما سكوت هشتاي أنا كيف كرين هو نبى كاتم بيا أما إن هو نبى هو كتر يا أما أدو سكوت هشة أدو وحصوصي عروتي سنة وأنا أركا حدا أنا وحصوصي سنة وأنا أركا أنا وأنا سكوت هشة هاي أشين ذي بعد حرقة أنا وقتها يعني أنا وقتنا عن تيم كتبون شو كي كشقة يا وقتنا عروتي دلع يا رو وقتنا صور شقة يا نروش ذي بقيت ترتيب سنة هاي أي واحد عادي إن ده تنا واحد عادي إن أي هل كات هاي ina la sheedii aniga ii dhisan tahay ayaa hooyada waxaan ku balanay inaanu masar tagno oo guri ka soo dhisno samarka xilliga samarka aanu dalxiis tagno u tagno aan u tagno de dalxiis oo kale samarka xoga aan halkaas ku soo nisano waan gartay way samarkii markaanu aan gurigi samarka rabnay inaan soo dhisno caruurtii aan walaashay uga tagay aniga hooyada israacnay oo masar tagnay oo gurigii aan iibinay guri iibinay oo aan rabno gurigi markaa inaan qalabayno aan gurigi dhisno baa waxaan is aragnay inankii masriga hadda ay adkaanaysa hadda way hadda ay adkaanaysa taaso bilaabmay bela xidda aad u weyn oo weli ma qasaarada awel
موسم بيكون ميريسين جرتي عاو موسى ولا سلاف هذا وين ما حنا تنبرر كي تيمات كاتي شاشة هاي لاوينا جايز موسى ما تنتي كوس عفاد مو هذا وين واحد عادي واحد عادي حسين ومركا مدو مركا سيدي أهيد أين كي عن سارق أين كي سكهرني الله هبل الله هبل يو سكورن على تكورن عافي ما تكاك محاي سورك عبار سوري سنة ويغيري أن حكيت شو ما هو كناتي مها هل كنان إمي سيد عادي باتي بربي وحبي اسكي مكها بدلي سيد عادي باتي وحبي اسكي مكها بدلي markaasaan ku uri ha war runtaayo sidaydi baan hayo waxba iska may key bedelino en laakiin way iska key bedeleno waxa iska key bedeleen shan caruur aan dhalay way shan caruur aan dhalay markaas uu yiri shan caruur lama moodo shan caruur aad ka sheekeynaysay inaad hal ilmo dhashay xitaa lama moodo waraad ugu ma guursato ha waan guursado gabadh baan guursado gabadhi waan kala tagnayo أنا هذا سينجل بانه أنا هنا هذا سينجل بانه هاي كون عاودة عشاكو جيو وعادي ما صور عشان كرنا وان قرتي عشان ما كان سكرها عنا يبان والله دي شيء كذي هالكي كبلا ونا يو شيء كذي ورقبنا ما تقول كذي سه أنا واجي وان كتش على hadii aan waagi ku jeclaana waqtiga isku keensiin waayay inaan islaaqal galno iskuursano ee waxaad samaysaa ee hadda ka waran ee de haddan xuluur sameeyno buu yiraa waa caadi ma koor xuluur hadaan sameeyno waay adkaati oo fogaati haye ha waay hay buu yiraa xuluurki baan halkii waay hay baan koor xuluurki baan halkii ka bilownay xoogaa markaan xuluurayna de inaan markii hore waan jeclaa jacaylkii hore abade boodka dib uga jafay xooga hadaan wada soconayo aan xooga bashisku ahayna xooga aanu ya ayaa waxaan ku yeesheen guur waaw hay guurkii markaan ku heshiinay hooyaday baan la hadlay walaaladay waxaan ku leh hooyay inaan kaas maalintii hore waagi horan inaan taa wada sheegisan jirnay uma ismaan wada sheegisan jirnay waan isjeclayn qof aan rabay buu ahaa qof aan ka helay buu ahaa qof aan isfahmaynana uu eeka walaalkay baa saay wiir oo idinkii ninkii ii keenay oo aniga idan aqbalay ninkiina wakaa naagiga guursaday markaa waxaan doonayaa maanta oo aan shan caruur soo dhalay shalay aanu 17 jiraad ii diiday ninka maanta oo aan shan caruur dhalay ayaa waxaan doonayaa ninkii guursado guurna waa ku heshiin waayay walaalkay iyo dee waayay hebe ugu dhahayn haddaad adigu keensatay dee maanta ilmo yar matiido qof weyn baata wixii kuu saxay wixii kuu khaldanay wixii kuu wanaagsan bood garanaysa waaye ninkii waa laygu meheriyey waa lay dhisay gurigu noo soo kireeyey gurigii markaan degnay markaa islaan hooyadiisa baa jirta oo dhib badanoo aan dee iyaga ishashayso naagtan madow muxuu ku falayaa gabadh masriyada guursado leh oogaa yar cunsuradaynaysa gabdhaha walaaladiis markaa oo gabdho wanaagsan laakiin isaguna nin wanaagsan buu ahaayo waanaga bashintaa ninkii isku nadhi waxaan ku oriyay military xuduudaha si fiican u sugay uu yahay salaamu calaykum tu casar iyo duhur iyo makhrib iyo cisho iyo subax iyo saqdhexe iyo ma kala lahaba salaamu calaykum calaykum assalaam ya ma lahaba waqtiba ma leh maba kala lahaba waa ware haye kiniin baan qaato markaa waxaan isiri ninkan intaad isbaranaysaan ood isdhex gelaysaan ood ogaanaysid qofka dhabta ay uu yahay wax uu raxa u qaaday haye shaashada gaasi noo garaacayaan ina daadinina waad mahadsantihiin haye faadumo inta aad qofka dhabta uu yahay aad baranayso wax uura iska ilaaliyo uurkii baan iska ilaaliyo xoogaa haddaan inankii wada joogno oon bash isku nahay hadda waa bash ayaa waxa dhacday oo waxaan ku ori noloshu isay u qurux badan tahay oo waxaan ku ori isdul saaran tahay oo de muuse uu iska daali jiray mid aan daalaynan istab ah ayaa waxa dhacday sii balbalaarin karimaay ayaa
أنا أقول فهم يا فاطمة هاي كسعة ها حلكم انتي قصو الشيء ده يعني أي واحد عادي حسين وسفارة دانجي سفارة مركان جي مركان واحد سرني كان وكان وابكي كان فعل هذا وابكي لقوه ترى قلبه سفارة دانجي وعصا قرتي إن أنت أنا صا قرن أنت أنا تيجين وأنا ودن كي آدين أنا نينك مصري جايش كورسن إن أي واحد سمي لور سنة مركان أنك كلام قلنا هاي بمحن كوري نينك يجي هرب waxaan ku wuxuu doonayaa inaan dawladda isla tagno oo warqad ifriin ku soo sameysan waa dadna wax igu yiri agaskaygu wax igu yiri ma wax aan salaad nin kursato oo dadka nin dhexkaanto ala casha soo timo ka soo baxeen habartid bay ka tayaa bartu ka tayaa inaan aan ku dhiso ee aan ku siiyo warqad ifriinka aan ku sameeyo waa diidi waa gartay warba ma hayaba haye ha waa intaan markaa ninkan iskuursan weeyaa ninkan intaan ma sartiin weeyaa markaasan ku leeyahay markaasan ku oo maadiga ii tiro warqadeed haysan karaya markaasii ku xumeeyna baan u tagay dawladda waxaan ku aanu single mother baanay caruurteeda aanu shaqaysta halkaasan diganahay ninkaasina diinteeda isku guursanay awl bay intaana dawladda iska qoran hadeerna waanu kala tagnay anaga kala tagnay si fa sharciye diinteeda aan ku kala tagnay sida ogaada ee warqadba loo diray wax lagu yiri gabadhaasi waan kala tagnay tiro single mother waxeedana iyada shaqaysata gurigeedayada degan een warqada soo saxayxo sidii baan ku kala tagnay waaga intaana ninkan guursan oo meeshan bay iman ba markiiba gabadhiiba u xareystay xaaskiisii buu dacwada u xareystay uu kaansaday intaana masar iman oo ninkii ma isagu ma isagu isagu ha ha gabadhii masar tahay intaana kicisay anaga hooyadii ku dartay oo hal inaan u haysta oo markiiba dacwada u xareysto oo ku kaan waa gartay markaa kadib wayan markaa aanan ninkii iskuursanayno deetana markaa waan xaqii dawladda nin iima qornay safaaradii baan geeyay waan isku soo qoray safaaradii markaan tiimaha isku soo qoray soo diiwaangashay ninka ninkaygi yahay aan iskuursanay process-ku soo xireeyay baan ka imi hadii aan joogo xoogaa arurteedii baan u tagay markaa hadaan xoogaa joogo oo taleefanka si kan si kan ii soo wacayo oo aan process-ku nahay oo isaguna isleeyahay de malaa ka waal caadi ma ahayn waxaan normal ma yahayna ka waal gabadhani ha ku kaxayso mareykan ha ku geysay ee qiyaastiisan u maday ayaa wax dhacday een oon aniga qudhaydi isleeyahay maxaa jigaagba intaas oo dhan ka maqnaan kareysa oon dhowr bilood ka soo maqan hor dhowr ka bilood dhowr sano ila tahay xarka aan isku hayo xarko oon isleeyahay iminka ka timiye wax lagu odhan doona haddana isla haday ku noqotay laakiin xarka aan isku hayo waxa la igu yiri waraaqaa khaldamay alam waraaqaa khaldamay ha waan ordayo waan tigay waan gartay waan tigayo waraaqihii baan soo saxnay waraaqihii markaan soo saxnay oon halkii joogno noloshii halkii ka bilaabantay waraaqaan aniga marmarsiyay ii ahaayeen anigu xaajigaygaan u socday yaa xaajigeed ayaan ahaa aado aado weyni haye aha oo fasax fiican si qaatay ee xaafadaydii oo dhan way degan yihiin oo caruurteeda kama warwarayo xaafadaydii ba haysato marka ninkaygi wuxuu kii hore caruurta dhali marka soo noqday intaana laaban wuxuu igu yiri caaw sheekad way qasan tahay way shalay baan soo qaaday ka raali ahaa hadaan wax ka tagoon ku soo noqdo kii marka egaskii caruurta dhalay intuu maqlay inaan nin masriga guursaday ayuu wuxuu igu yiri caruurtayda maan kaa qaadanaya anuu dooni maayo in nin soo dhex galo ninkan masriga hablahayga ku aamini maayo haduu doono hablahayga tacadi buu kula kacayaa markaasaan kuhi maxad ileeka ma waxaan kuula ekaaday gabadh caruurteedii ninku ilowday oo haysan kari weyday waad khaldan tahay isagii markaa islaynayo isagu markaa qaab maseyro kale ninkan gurigeega ma imaanayo caruurteeda ma soo dhex gelayo ma kaysan karay sido saasuu lahaa qaab yacni maseyrnimo u hadlaya isagu macnihi qof maseersan oo kale hay inaan ku waanagaan ku laabto watan safaaradii la soo hadasho oo tilay guur warqad ba khaldan oo aniga haw iri kabaha gacanta ku qaatay miya gashanaa bisa gacanta ku siitay ma kala sheegi karay sidaad rabtay adiguna waa sidaan rabay haajigu u tagayo waraaqihii soo saxeexnayo halkii ba noloshii ka bilownay again and again wow aan damaanay aan la gadaalay eetana waxa dhacday halka martay marayso ayaan maalin wax isku qabanay wax yarde
سجارة وي عبتها ما عبتها لقى سومالي كورين ترتي وحير بان اي اسكو قبل وحير ما كان واقع اسكو قبل وقال هل ده بنانا حسينو وإذا هي ده تقان بوحو يقصي اسكا قبل قعن وين ولي بواد بعض ها قبر سومالي بان هيو دربا حدي مركو وبي يقصي بانو تبا مريون وبكا قصي ولا فريد باتاي هاي فريد نمدي دي بان ايضاي وحو اي قبت سيدي المير ايو دولك سا اي قاعد سيمي سا وسيدي حوق دانين ولمدا او اودلي ويسقع عيني لها ايو سقع عيني نين في عيس عمله ايو اي تمام الا ان كده منكم من دير بام سوا نين غابنا كا دخ غلا نينكم دير من دير بام سوا مساريد ودا دا دير مساريد ودا دا دير ويا هذا وي نين في عيس عمله ايو اي تمام waxan isagu idilaya waxa igu soo dhacay hadalkii walaalkay masaarid naagaha weydila anigu isagu idilaya aan tamaran isiga qabta aan waayay ayaa hadalkii walaalkay igu soo dhacay waan gartay had maad garan hadan hada hadan adhayn waxa dhacday markuu tamar idigay aan tamar dhigay oo farsaa u qaadi kar waayay ayuu gudul talaabsaday markaas uu intii soo qabtay hadana ikciye meeshii iga kiciyay u laabtay gari sorry afwan allah haajiyadey diban dilay allah haaskiigi baan dilay allah raalli aho waan khaldamay inaan ku dilamay ahayn waan xakameyn kari waaye show nimanka soomaalida baan moodayay show caalamku wii nala qaba hablo caalamka baa inaga daray soomaaligeeni baan inoo qaatay waan gartay ma bilaabay allah raalli aho allah maxaygan allah maxaygan halkiiba هل سلام عليكم او تي هره كبا خطر شو بحشو دغال كدبدي وا بخطر يا والله شيغا هو غرتا انا لا ارق اون لما قال اها يا انت كدعه وخي با الا تلكيبا يا كراعي يا نبي وقتي يا غعنتي وينت يا لوقتي وينت وخي با الا هاي هو مسحاري هاي كانما انا انا وحظي بالصمان وقرتك ها عدي إيغا تر مهم هشينا يو حالكي هدان جوغنو كو هشينا يو حالكي هدان مدد جوغنو إن حوغا يان ود جوغنو بيل أوكال إيكا سوغريك تي قبر دي مركا أوقا بيچري قبر ما مركا قرال سوغر تي فارين تعايل أوكال سوغر تي قبر دي مركا تي أنا غنو دي عربي غوان أقانا يو واني قودن فحوغا جوغ يو فارين تي بان خريي فارين تي بان خريي وحن كوري كالي وحن كوي دي naagtan waa ay fariinta ku soo dirtay waan gartay markaas wuxuu yiri naagtani waxa weeyaan naagtaydii hore aan kala tagnay laakiin si adiga yaa ku idmay inaad taleefankayga furto oo aad akhriso message-ka ii soo dhacaya yaa ku furay yaa ku fasaxay yaa ku idmay idan kayad ka haysatay waayahay markaas aan ku hori oo saad naag idanka iska daayo idanka Soomaaliyeed gabadh Soomaaliyeed maxaa lagu yaqaan afka 15 taaka ka hore aad iyo aad en idanka iska daayo wixii idma iska daayo waxaad ii sheegtaa naagta aad kala tagteen way ay message ka noocan kuugu soo diraysa waa anaga is hadal dhaafnay waa kaygu yiri waa edab daran tahay maaniga edab darano markii hadalkii naga xumaaday dhabanaanadii ay ka bilaabantay tii hore mid ka tara waan gartay dabanaanadii tii hore de anigu waban u daba mariyay isagu dhabanaana maanta dabba kuma ekeena sidii oo kale ayuu ii ka hayi shaashada haylaawina tii ma taatay ma tanti ayuu ii garay tii hore waxayba ahayd waxsan tii hore waxayba ahayd tii hore maestro tinkiyo wala long time in badan arag هيا فاطمة تي هوري وحبابا مو أحي وبس برق لبني تي هوري لكن تمو في يغطن تي ولا مؤيان وصومال يد وناقر ومدو وحوامل لكن السلام عليكم باك الضمبين دون تي هنان كوحان لبني وحان كوري وحي يغطن تي ولا مؤيان waa looma ooyaan soomaaliyeedaba ii ku tuntuntay waan gartay haddaba intaanan halkaa dhaafin oo aanan sheegin ka dambeeya hablaha waxaan weydiinay inamada buulkan soo tuuri doona salaam calaykum tii horaan ku heshiin doona
وحاجي ويا وقصلك مركن ديق بان اسكو يلا يانا واوهنت وان صوتوري هيه سيدي تيو فرا لا يقول مسلحي دونا وقصلك ما ديق بان اسكو يلا يا يوم مركن بعد ما قصل كان كو تابن يعني بحش عوات كدن بيسا مركن ديق بان اسكو يلا يانا واوهنت والي مسلحي دونا انا وقصلك والي مسلحي دونا وقصلك يا أتكات والله حبلو حيراه دم ديك بتسكوي اللي سامك الله أتكات صعبة وما ملاين يا حيراه دم حبلو حيراه دم ديك بتسكوي اللي سه إلى وسيلة تعيشين كردك طالما ديك بتسكوي اللي دانا مثل السلام عليكم تي بقي لوسين دان توا حير بهاش الدقالك يا وال وال إسكوسي تعالى واي وال إسكوسي تعالى بقول لك هذا قالك كذا بس ما قانا مرهم بام سوابي تشابي لما بقول يتضبعتن لما بقول يشديتن بقى خيرها تيجي أنا صومالي يدلكو يقاني أيات شكوية اللي سابده واي تجيني سقاشنا ومسلحات بيجاتي ومسلحات في رحضة نتسع فاضي سدي سقاشن كاس وارقة واحد مرة وقاسة كي جرتان وملاينة يا واي واحد عادي إن مركو ساي قطن تنتي القعان تساي قاعد ee uu qolka galay ee uu siri soo noqo sidii caadada ahayd maslax baan albaabka urad kaga digay albaabka ayaan urad kaga digay way albaabka markaan urad kaga digay baan boolis wacay booliskii baa iimi waxaan ku oranay ninkani uu idilay markaa ee dastuurka masarna ninku inuu naagta dilo waa mamnuuc waa gartay waa lagda waxna baray ugu yaala waxa joog igu taala tiba awr baa igu durduriye baan oran kara bili aadan ba ma hal ama awr qoqan baa igu durduriye way tana waxa dhacday waa la kaxeeyay ninkii markii la kaxeeyay waa la xiray markii la xiray ayaa maxkamadda loo ballamiyay maxkamaddii baan ugu tagay intii maxkamaddu noo ballansanayd ninkii markaa caruurtaan u dhalayna wuxuu joogaa waddanka masar oo hooyadiisa deganay xaafadayadii baan waxa hadlay markaa ninki wii dilay maalin hore wii dilay salaam aleykum biigu maslaxay maalinta bo haddana maanta wii dilay booliis baan u dalbay ma nooli warkii baa la isgaargaarsiiyey qof qofun buu sii taabtay warku waxa dheeray egaskaygu si u gaadhay garan maaye caruurteyda aabahood way gaadhay waan gartay maalintii dambe wii arkay ballantii ka horo markaasuu ballantii maxkamadda ka horo markaasuu wuxuu yiri waxaan ku weydiiyey ninkan adigoo gabar soomaaliyeed ah oo qiimahaas leh ninkan maalin kasta ku dilaya ee kugu tumanaya maxaad kale ag joogta ma bilaadhig baata soo moogid anigu inaan ku jeclaa ilaa haddana aan ku jeclahay noloshayadana inaan gacan saa kuu taabsiyo iska daa xitaa niyadeeda aanay ku soo dhicin habeen xume haye markaasaan koodhi ma dili jirin laakiin asalaamu calaykum taada yarayd ma tiraahdid ahahay way garanaysaa yarbe markaasaan ku ihi maxaa kaa galay adiga howlaha ayaga ninkayga wax naga dhexeeya na soo dhex geli adigu adiga naagta doontay iskaga tegay isagiyo maxkamadii ayaa nala ka balamiyey waan gartay maxkamadii markii nala ka balamiyey ee aan maxkamadii tagnay ee qaadigii baan kuuri u idilay maalintii hore u idilay maalintii dambe u idilay markaa laba sanaan wada noolnahay laba sanaan isqabnaa intii maaan markaan tegay maraykan joogay intaan soo noqday laba sanaa ninkaas qabna laba jeer buu gacan isaaray intaasaan la joogay maanta waxaan doonayaa warqadaydii inay qasiyo waaye deetana qaadigii baa yiri gabadha markaas maya waan heshiinaynaa gabadheeda furi maayo xaq bay u leedahay buu ku yiri qaadig waa dishi inaad sidan u dishid xaq umaad lahayn markaa waxay iyadu rabtaa ayay xaq u leedahay waan gartay halkii dood dheer kadib isla barkii isla meeshii isla maxkamadii ayuu igu dalaaqay anigu gabadhaydani gabadh gubatay baan aho kii horeba aan jeclaaya caruurta intaas u dhalay ba warqadii kasoo qaatay oo raxmadi furanta waaban iska aqaanaa ee raxmadi furan baan aha yarin maya beerkaa ku madowba haye albaabkan kasoo baxay oo safaaradii baan si toosa u tegay safaaradii markaan si toosa u tegay dacwadii baan kasoo kansalay warqadii waa tan ninkii waanu kala tagnay iga kansala dacwada adkaatay oo fogaatay haye
دعوتي مركان ساعة وكان سلاي إيه أنك صار نقد صار دافين عرور تيدي أو إيمان جرجي عرور تيدي كصار نقد شغلة دي ساعة بلاغي بان حنو صدي شيء بعد كان تيجي لو تري مصري يا بابا حريصا لو تري مصري يا أي أبو حريص واي وأنا قد أولاد لكمان حي الحمد لله هدو يسوى كاحري المحن إلهي على شهادة كبيرين وهذا سكا هاي سنة غويات هو المحل والمحلال كل شيء صح إن ما لنتي مكا أنسى وقيمي إن ورقتي كسوقاتي إن مريكن كسوق علي أي عروت أبوه دي كسوق دبر دافي عروت أبوه مرك كسوق دبر دافي أي وان كنت على هاي رير كي جان كسوق نقد بلاي دد ما دحوق الشيء وحن نسكت لقنا هين بيت كورستي وحن قيمة هاجا كرنا هين بيت كورستي أنا قولي جيب قيمة هاجا قان حتى أنا كرنا يا أنكو كسوق نقد عروت دان كسوق نقد أنا وين واحد تاجنا هو أبدا أصلا على عشرة ميت ما كسب بحن وعلى عشرة سويت ما كسب بحين إن أكون نقضة شاشة أوركنا دقائق والله كيلو جرام شاشة دوي تاجن تاعي قد ما تسنتي هي فاطمة شاشة دقراع وايا شاشة دقراع كومنتي على كحرق ما هي كحرق دوي قراع يعني كيلو جرام دقائق هي مركز مو أوجو أوركيسو عروت أبوهود وان كنا قنطانة وقصلك كما نقول يا عرورت أبوهود مدع الصب أنت تابني أنا وأهنت عرورت أبوهود وقصلك مدع الصب يا قصالت الصب على دار الدون أنا وأهنت وأنا قاعدة على عشرة ستي ما كسر بحين أنا خوف النقطة ممكن مكا هذين يا مالين صبح يا درار الباب كتاعي عرورت إذا هيك تحصاري عرورت إذا مر بعدك تحصارتي عرورت إذا أنكو صون نقطة ناقتي وين كلا تجين ناقتي ما كانت هناك وانا اكتب كل قوه دنك كاني ان لبادنا وي ودشاي وي اسكو حمادين وي اسكو فرحشين وي اسكو وخا لي اسلا غاري هير عالمي ديتنا ان انت ولا كلتي وا سينجل هادير وان غرتي وا كيري ان ان كو غورسدو عرورتيدا هيك دحسارن مر باديغا دحسارتي عرورتيدا ايغو سو دختر عرورتيدا باهانahay anigu laakiin si ima cada aniga cala casha sidii ma samay soo hooyada ma joogto soo brina ku darmay soo ay soo daba dabaysan oo gabadhi maxay gabadha kugu dhashay hooyada maxay u odhan weeyday halo wiil dhal marka gabadha gabadha ka dhalisay tay hooyada ku ka haysay maaha haygu soo ba halkay xaafadayadii buu boqol lixdan iyo sagaal waxay ku yiraahdeen waa ku noqonaysa lixdan iyo sideed waxay yiraahdeen waa mid cusub aad tijaabinaysa bal waan eegi doonaa qasaalada fii hore garab ku meedhan doona se qasaalad cusub yaa dhar cusub baynu ku dhaqi doona mana qaana ilaa hadhow waynu ku doona deetana waxa dhacday xuseenu xaggii hooyaday buu wareegay may hawshin xaggii hooyadii buu wareeg reerkeeda dhaasha layga furay adigaa markii hore ii doonay gabadhano i baray markii xigtayna adigaa dumiyey oo iga furay iminkana adigaan kugu soo celiyay taladii cirka ku keen dhulka ka keen inaad gabadha soo maslaxayso ood reerkeygu igu celisaan raba caloosh way soo weynaatay inan baan dhalay inan yaro masriyad aho dee aan soomaaliyeed ba wakeen laakiin dee dhiiggii soomaali ku jiro ayaan dhalay waan gartay inaan dhalay hooyadiis waxay la soo hadashay hooyaday waxay tiri waan khaldamay waayeel khaldamay baan ahay wiilkay gabadha ilaahay baa bixiya waan fududaaday taladu iskuma kaa sheegto taladii baa isku kay sheegi weyday reerkaas aniga dumiyey wiilkaygii inuu hooyo xitaa markuu odhanayo hooyadu dirqi kaga soo baxday inankaygii baarigay ahaayeen keligii awlaad lahaa maanta reerkaas ku celi gabadhaada la hada shalay bay intaa ka dhameeyey idinkaa shalay si sharaf leh loo siiyey aniga garan waayey wanaagii maanta wixii doonaaba ha ka dhacaane gabadhaadi maanta ku hagoogo oo reerka maanta ku hagoogo reerkaa isku soo celi haye hooyaday isagii bay la soo safatay labada islaamood iyo isagii iyo keligii baa noqday waan gartay xaggana layga maro xaggana layga maro xaggana layga maro inantiyo sanad jirta ayaan noqonay xaajigeega tiimad kaati baala dhaadadkuna cashirku u bilaabiyen way qalin jabiyeen
sanad kadib ayaan isku laabanay, sanad kadib aan aqbalay, waan isku noqonay. Waxaan haystaa markaa shan aan isaga u dhalay, afar hablood aan isaga u dhalay, inan iyo inantii masriyad ahayd. Maasha Allah, haye. Sanadkan isagu wuu daba socday ee hooyadii soo kiciyey, ee hooyadii soo kiciyey sidii diyaaradii xabashada uu saayay ugu meereysanayay. Kii masriga ahaa taleefankayga ma dhigo. Waan khaldamay. Yaa akhti cafwan, yaa zawjati. مراتي وهل كاكا سو هيا مصري هاي هاي مصري جيمو اوغاد مر كاينات قبل وبشي ها ها اوغاد ده نو حد عادي ان هل كان مر كاين مر سو سجي موسو هيجي موسو سومالي جي مسكا نقل يا انا سومالي يد وحده ملوى السلام عليكم تشبت على سكير تاع حسب السنك ده نو حد عادي وانا سكون نقني ما كان سكون نقني waxaan kuuli shuruud ayaan kugu noqonay waan kugu noqonay laakiin shuruud lambar ko inaad xajka i geyso lambar laba inaad guri ii qaado halkan aan anagu leenahay oo ama afar maqsin ama shan maqsin lambar saddex inaad guri caruurta uga dhisto masar saddexdaasdood haddaad buuxiso waan kugu noqonaya haye horta xajka waan ogolahay waaba lagama hadlaan isagaaba ugu horeeya waan ku geynaya halkana waan kaaga soo qaadaya laakiin masar bahay maqashiin masar waa meeshii xaaskaygii nin xuno masriya uu ku dilay oo gabadhii boqoradii anigu aa guursaday uu nin masriya iga dambeeyey halkaa haba i maqashiin bahay igu soo qaaday waan gartay wadan kalaan kaaga dhisaya qadar anu qadar baan jeclahay waxaan ku leeyahay qadar lacag badan maxaa kaa gala biri lacagta badan aniga qadar kaaga iibinaya guriga qadar baan kaaga dhisaya waan gartay waaye baan kuuri xajkii baan tagnay xajkii markaan tagnay oon dhagaxa madow taaganahay ayaan ku dhaaro waxaad iigu dhaarataa inaanad naag dambe cuuralcaynta mid jannadii kasoo baxday haddii halkaa laguu soo taago oo lagu yiraahdo bilaash ku qaado oon anigu xitaa kuu ogolaado inaad asalaamu calaykum oran waanad guursan dhaar iyo kitaab iyo saddexda magaca ilaahay iigu mar subxaanallah waan gartay way uga subxaanallah isatay ya maxaad uga subxaanallah isatay xaq uma lihideetaa taasi waa taasidhaartii horaan uga faadu mogtahay detaa anigaa dhaartay markii hore isagu muu dhaara xaq waan u leeyahay fanaana waxaan xaq ugu leeyahay gabadhu way ka dhigan kartaa shuruud inaanu ninku la guursan oo faadimo bint rasuulba shuruud buu uga dhigay rasuulwaayahay ka waran haddii aad markii uu dhaarto aad kibir bilowdid oo isagay cunaha kaga istaagtid ilan dhaarti baa hayse makawuu i furaya isagoo aniga qaba inaanu naagi la guursan haddaan anigu kibro intuu iska kayfuro naag kale uu guursan karaa laakiin intuu aniga i qaba inaanu naagi la guursan wuxuu yidhiina waay xaggaasaad ka jirtaa soomaa waxaa dhacday farxaano waa sax oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inantiisa faadimo markuu cali siiyey wuxuu ku yiri caliyow gabadheeda inaad la guursato ma doonay shuruudba uga dhigay uuna aqbalay cali markaa gabadha shuruud way ka dhigan kartaa ninkeedu inaanu la guursan diintaana ogol ha wuxuu igu yiri waad iskhasaarinaysaa mooyaane xitaa haddaana kuu dhaaran wax kale iigu dhaari laakiin inaag dambe soo qaadistiisa findhicilku ma xalaal baa mise waa xaaraan soo qaadistiisaaba ka daran inaad soo qaadaaba khalada inaan guursado iska daaya waan gartay shaashaday noo garaaca tiimad kaatay waad mahadsantiin haye faadmo waxaan ku yidhi waxaaswaa warey mariyan rool awli dhiigga furan walaa dhiigga shuban thank you maria waxa dhacday wuxuu yidhi waad iska khasaarinaysaa dhaarta
بارتا واتسكا خسارنا ساينا دوح كلا يقول دارست سو قادي تيدا بحاران اناك انا تراهد مناك بدقور سانيسا ما تيغا سو راعدا ما تيغا تي ايغا راعدا وحان قولي واي هي يدارو انا قوح كلا مرابا تاينا دي يقول دارو تان رابا وان قرتاي او اي دارتاي صدح والو ايغو ماري انانو ناك سلام عليكم تي شرعيقا هايت انا اوراني صح وانو كسوان نغاني حاجكي ان قرغي بو اي قاضي قرغي مركو اي قاضي ونو كوغلي قدر بو قرغي نوغا ديساي قدر مركو قرغي نوغا ديساي حد باعنكو موحان صافرتاي again and again and again واو واري يا مستر كومينت سالوه هشينا يا وان قرتاي عرورتا مكا انتان حلق تي فيغا ودارو عرورتا انتان تي فيغا ودارو عان اوليغو مع معان يريو ميس كوردغان حكورا هذا خويو مدحاي حانوني ان يربان شيفسانا يا مركو يمادو يا ان يربان شيفسانا يا واحد كومانسان حكا داو تي فيغا داو تي فيغا كوم مشغول يا تيتنا حكورا هذا نفسي سلام عليكم بركاسو حدها ان كار قبهان مصري اي بلايو كصابر وان حيوان وحن وعلم لبرتان كول وحن توابعها وحن وعلم لبرتان كول يا وحن وعلم لبرتان تعلم دين وان باي انا بطور بان ياشو انا بانو دالي انا كيلب ما شاء الله انا بانو دالي حدنا وان حرينا انا بانو دالي حدنا وان حرينا انا بان افر ويل ayaanu dala ma sha Allah ma sha Allah haye afar wiil baan isugu xajiyay mhm afar wiil ma faan isugu xajiyay islaantii hooyadii saaxiib baan noqonay islaantii hooyadii magacayga markay maqasho way isara kacda tawilo shukula saaxiibtay islaantii iyo inankeedu suu uga fogaaday markay iyo desaande aan markii hore ugu roonaayay hooyada soo mar hooyada u tag hooyada xaqeeda ilaali hooyada aniguna aanu respect gareynay ha تاتنا اسلانتي وحيقو نقطي لوف اني قا اسلانتي لوف بان اسكن نقطي ودن في مرايكم اكو قورنو قدر بان او قورني ان انتي دي مصرية داهاي ولا لديد وحيقو نقطي يدن انا انجعلو وباشا ننكي مصرية هاناك بو قورسي لكن نوان اكسن بو نقطو ان انتي سو حريرية هدية ده حيو صادرة وحيقو لها غير سو حدلو هو يدام حيقو باهان تهاي مرخاصن حقو لها داهي والله هذا الحيسو داهي دي مصرو wa kaargada iyo socotoon baano timada wax lacag isaguna waydiin inantiisa markuu gift soo diray caruurta dhan buu soo diraa inantiisi iyo ay xiriiraan aabheed way xiriiraan way u tagtay caruur kale u dhalay caruurihiisi uu baray ee ninkii masriga ahaa nin gabadhiisa uu wanaagsan ayuu noqday maasha hayi waxa ay ina shan wiil iyo afar hablood sagaalkaas aanu dhalay inanta masriga ahaa talbay u ahayd caruurta een sidii baan isku aqfadhin arurtiinay waaweynaad naag dambena salaamu alaykum oo oran mu haweysay sheekadaasina mama soo dhig ama la soo dhig laa reerta ha isku barakeeyo isku aqfaxay laa ka dhigo isku aqfaxay een sabarka waxa kala sheekada laga baranaya ninka Soomaaliga si kasto u xun yahay inuu ka fiican yahay ninka ajaanabka ugu wanaagsan adan ka masrka sayfashay kana sawani boqora oninka